qorshaha dhimista ciidamada midooda afrika ee heerkiisa koowaad iyo labaad ayaa soo gabagaboomay waxaana qorshaho uu yahay in bisha juun labada kun labaatan iyo afarta laga yareyn doono sagaal kun iyo shan boqol oo askari sida uu yahay qorshaha lagu heshiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka saalax axmed jaamac oo khudbad ka jeediyey meertada soddon iyo toddobaad ee golaha midooda afrika ayaa sheegay in haatan ciidamada howlgalka ku-meelgaarka ah ee admis ay gaarayaan

in la dhimo labaatanka juun waxa aan rajayneynaa dhimis kale taasi oo wadarta guud ka dhigayso in kayax sagaal kun iyo shan boqol oo askari ayuu yihi ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka saalax axmed jaamac ciidamada midooda afrika ayaa howlgalkooda soomaaliya soo bilaabay horaantii sanadkii labada kun iyo toddobadii waxaana dalkii ugu horeeyey ee ciidankaasi soo diray uu ahaa uganda inkastoo markii dambe ay kusoo biireen dalal kale oo ay ka mid yihiin kuwa deriskala ah xasan cabdifaarax c b a muqdisho remir wled lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha udir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akooنkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari nolohaada dhaaalererl